وزيرك وحبرشدة وزيرك عيارها يونالياردة وزيرك حينك وحبرشدة قدوميها قبل كبنادر قدوميها رماع بلشدة برلمان فدرالك صوماليا قدومك قبل كبنادر مدحت قيباك للدوان قدومي حينك حريق صوماليا كبدا عكتا مدحت يبهد وحبرشدة قبل كبنادر كارهان ميدوغا دوكسيدا قبل كبنادر هيادها سبورتسكا هيادها أمنية ودهام برشاد الصومالية بعض الصحافة ده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلبت وقلب جمعاء كوي الواتنكا لوليو لباكن الواتن يصدح وحان هل كانوا جوقنا دافوركا مناسبة ترتنكا دوكسيادا قبل كبنادر وترتن هريو دي عجري لكن سنة آدي آدو تربضن أو سمعين سبب آدو كين درتت لكن ما أنتي إن ترتكاس وقبصامو أو إيكا خيب غلان صدن إيه لبا دوكسي أو كاس عدد دقموين كقبل كبنادر إيه سيداد بقلو عيارتويا وارين آدو وين maanta aan joogno waxa ka tarjumaysaa isbeddelka iyo horumarka dhanka amniga ah ee gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ka hirgalay sportis ee guud ahaan waa isdhexgal bulsho wuxuu dhisaa maskaxda iyo jirka dhalinyarada wuxuu dhalinyarada awood u siiyaa inay firfircooni yeeshaan maskaxdooda inay firfircoonaato jirkooda inuu firfircoonaado caafimaad xagga maskaxda ah iyo xagga jirkaba inay yeeshaan لا دقم بلش إني يشان أتكيس إني يشان ترقاد إني يشان إني ليفونان يسوجد إني يشان دم عادو سرية يهيكس إني يشان هذا بقى وحنكون بقاعدين يا وزارة وحبر شدة يا وزارة عيارها يا قبل كبنادر يا حرير كوبد عقد الصوماليات يا ميدا وندوك سيدا قبل كبنادر أبابك يسوع أبابولين إن بلاها فصحة dalareedii Soomaaliyeed ee fursad u helaan inay tartamaan inay higsi yeeshaan inay dadaalkii waxbarashada ay ka wadeen mid la'eg ay ka wadaan sidii ay jirkooda maskaxdooda ay u horumarin lahaayeen sportiska ka mid yahay tiirarka lagu sugo amniga ayuu ka mid yahay meesha sportiska ka jiro isdhexgal bulsho ayaa ka jirta wada noolaansho bulsho ayaa ka jirta amni ayaa ka jira horumar ayaa ka jira dadaalka ay sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ku guuleystay maanta inay dah furaan barnaamijkan wuxuu bogaadin u yahay wuxuu hambalye u yahay wuxuu dareen farxadeed gelinayaa madaxda qaranka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada golaha shacabka aqalka sare iyo dhammaan bulshada ku nool caasimadda sidoo kaleeto wuxuu abaalgud u yahay dhiiggii ay daadiyeen wuxuu xasuus u yahay halgamayaasha soomaaliyeed oo wiilalshii gabdhaha leh hay-adaha amniga ciidanka ciltire iyo dhammaan ciidamadeena kala duwan oo ka shaqeeya amniga oo ahriya habeen u soo jeeda markay daawadaan in wiilashoodii iyo walaalahoodii ay si jawi farxad leh nabadgelyo leh ay ku damaashaadayaan ay ku tartamayaan oo ay kubadda ku ciyaarayaan macnaheedu waxay tahay in dhiiggii ay bixiyeen iyo dhididkii ay bixiyeen iyo xilligii ay soo jeedeenba laga faa'iidaysto oo mirqalbu noqday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa dadaalkan waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan isugu nimaano kulan intaan ka ballaarna aad baad u mahadsantihiin.